daawad yaalo kusoo dhawaada calamisida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey fadeexad culus ayaa soo baxday kadib markii ethiopia ay soo amartay iskuulka magaalada ku yaala muqdisho ee 15 May ay maamuleysa masar in halkaasi gacanta laga soo wareejiyo ee lasoo geliyay gacanta ethiopia sikastaba ahaatee isdaba joog warar ayaa soo baxay iyo fadeexad ku aadan dowladda federaalka soomaaliya maadaama abiy axmed uu soo amray in madaxweyne farmaajo uu kala soo wareego maamulkaasi masar islamarkaasina ay isku hayaan webiga nil sikastaba ha ahaatee wasiir goodax ayaa asagana afka furtay kana hadlay xaaladaasi sidoo kale xildhibaan mahad salaad ayaa waxa uu yidhi amar lagu raaligelinayo ethiopia oo lagu xiray iskuulkii 15 May ay dowladda masar maamulaysay ardayda dhigatana lacag la-aan wax lagu bari jiray ayaa iminka abiy axmed uu soo amray in farmaajo uu tilaabtaasi qaado sidaasina lagu soo adeejiyay wasiir goodax barre halkaasi uu albaabada iskugu soo dhuftay oo kala soo wareego furihii waxa uu yidhi horey haddii qalbi dhagax loo dhiibay degedihii dalka lagu wareejiyey wuxuu yidhi qaraarkii jaamacadda carabta ee dowladda soomaaliya horey u taageertay amarkoodii loogu laabtay diyaaradoodii dalka meesha ay rabto maalin walba ay ka dhigato kuwii kaloo xayiran maantana iskuulladii amarkoodii lagu xiray ayuu yidhi talow maxaa haray oo maxaa xigi doono oo lagu amri doono si kastaba ha ahaatee qoraalka uu mahadsalaa soo bixiyey ayaa ifafaalo weyn bixiyey islamarkaasina mucaaradka ayaa afka labadiisa daamay soo yeereen islamarkaasina la yidhi iskuulkii keliya ay dowladda masar gacanta ku haysay wax la-aanna ummadda soomaaliyeed ku dhigan jireen miyaa maanta amarkii dowladda federaalka soomaaliya lagu amray inay kala soo wareegto taasi uu soo bixiyey abiy axmed taas ayaa fadeexad weyn ku noqotay iyo in mar kale u iftiimisay in madaxweyne farmaajo looga talayo addis ababa sidii hadda kor lagu eedan jiray madaxdii hore ee soomaaliya in magaalada addis ababa loogu taliyo ayaa iminka waxaa soo baxday in farmaajo naftigiisaba amarkaasi laga soo siiyo magaalada addis ababa si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa meeshay ku biyo shubatan soo tabin doonaa daawadale dhanka kale wasiir goodax bare oo ka hadlay ujeedka uu la wareegay iskuulka masaarida ee 15 May oo dood ka taagan islamarkaasina fadeexadiisa bannaanka taagan tahay wasiirka waxbarashada xukuumadda soomaaliya cabdullaahi goodax bare ayaa ka hadlay ujeedka ay wasaaradda uula wareegtay iskuulka 15 May oo maamuleysay guddiga waxbarashada ee reer masar iyadoo ardayda dhiganaysay iskuulka ay si lacag la-aan ah wax loogu baran jiray islamarkaasina waa iskuulka keliya oo maanta muqdisho ku yaallo oo si dowli ah wax la-aan shacabka soomaaliyeed iyo dhallinyarada wax ku bartaan wasiir goodax oo waraysi siiyey idaacadda b b c da ayaa been abuur ku tilmaamay wararka ay sheegayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo ahaa sababta ay dowladda ula wareegtay iskuulka ay ka tahay amar ka soo baxay dowladda ethiopia oo xiriir la leh khilaafka dowladdaasi kala dhexeeya masar ayaa la yidhi xildhibaano badan ayaa arrintaasi ka falceliyey islamarkaasina sheegay in arrintaasi masar loogu dan leeyahay amarkaasina laga soo bixiyey addis ababa wuxuu yidhi waxaan arkayay baraha bulshada iyo baraha internetka arrimaha soomaaliya ka hadla xildhibaano ka hadlayay aniga xildhibaanadaasi xildhibaano siyaasadda ka dhacay oo dowladnimada iyo wuxuu yidhi wadaninimada ay aada ugu hooseyso ayaan aaminsanahay inay yihiin ayuu yidhi cabdullaahi goodax bare oo ah wasiir ahna xildhibaan isagoo ka hadlayay ujeedka ay wasaaradda waxbarashada ka leedahay la wareegitaanka iskuulkaasi ayaa sheegay inay ula wareegtay si ay wasaaradda ugu qabsato shaqooyinkooda gaarka ah maadaama waxbarashada ay maamusho wasaaradda waxbarashada in go'aan iskuul ku yaallo xamar oo aan dadkeena ugu danaynayno oo aan howlaheena ku qabsanayno ay yidhaahdaan dowladda amar ayaa meel laga soo siiyey wuxuu yidhi waa u wadaninimo xumo waana u dadnimo xumo uu yidhi waxay rabaan oo kale ha sameeyaan laakiin inay tacliinta siyaasadeeyaan waa u dadnimo xumo ayuu yidhi mar kale wasiir goodax bare qoraal ay qortay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee soomaaliya ayaa lagu wargeliyey guddiga waxbarashada ee reer masar ee soomaaliya in dowladda ay kala wareegtaan maamulka iskuulka 15 May iyada oo la isku raacay in lakala wareejisto ay dhacdo munaasabadaasi 20 April ee sannadan aan ku jirnaama bisha dambe 2020 munaasabad weyn halkaasi lagu qabtana lagu kala wareego wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay inay dugsiga 15 May ay ka dhigi doonto maxadka tababarka macalimiinta gabdhaha soomaaliyeed si sare loogu qaado tayada waxbarashada dalka ee gabdhaha soomaaliyeed islamarkaasina ay noqdaan ilaa heer adduunka oo idil looga faano dugsiga 15 May ayaa tan iyo sanadkii 2015 waxaa gacanta ku hayay guddiga waxbarashada ee reer masar iyadoo iskuulkani maxadka laga dhigay uu ahaa maxadka waxbarashada dalka masar oo ah waxbarasho dugsi sare dugsi iyo dugsi hoose ayaa la yidhi
ma cadda sababta go'aanka loo qaatay iyo haddii arrintaasi ay ku lug leedahay xiriirka labada dal oo toddobaadyadii dhowaa uu muuqday mid aad u sii xumaanaya, isla markaasina middimidi gutaag ay ku taagan tahay maadaama ay webiga Niil uu labadooda isku haystaan. Soomaaliya ayaa dhowaan ka laabatay qaraar ka soo baxay jaamacadda Carabta oo lagu taageeraya qadiyadda Masar ee muranka kala dhexeeya Itoobiya salka ku hayo biyo xireenka ay Addis Ababa ka sameysay webiga Niil, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka noqotay arrintaasi dhexdhexaad. Laakiin markii jaamacadda Carabta ay fadhisayna ee ku sheegtay jaamacadda Carabta inay go'aankeeda taageersan tahay. Dhinaca kale, sanatar laamaha amniga u gacan geliyey askari ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah oo geystay dil qof shaqsi Soomaaliyeed ama dhalinyaro ah ee ka geystay magaalada Uusamareeb ayaa intuu soo qabtay gacanta u geliyey askarta amniga magaaladaasi. Sanatar Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey oo ka tirsan aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa tallaabo adag ka qaaday askari ka tirsan ilaaladiisa oo maanta Uusamareeb ku dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaankaasi, isla markaasina si bareer u dilay. Sanatar Dhegey ayaa tacsi u diray qoyskii eheladii uu ka baxay marxuum Shaafici Xaaji Diiriye oo ahaa wiilka dhalinyarada ahaa ee la dilay, isla markaasina askariga ilaalada u ahaa sanatarka dilay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sanatar Yuusuf Geelle Ugaas uu sheegay in laamaha amniga dowladda uu ku wareejiyey askarigii dilay marxuum Shaafici Xaaji si cadaalad loo mariyo, ayuu yidhi: Ilaahay ha u naxariisto Shaafici Xaaji Diiriye oo ku geeriyooday magaalada Dhuusamareeb. Waxaan kaga tacsiyeynayaa geeridii marxuumka, qoyskiisa, eheladiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan caddaynayaa in aan hay-adaha amniga ku wareejiyey falka foosha xun ee ciddii u geysatay marxuumka si cadaalad uu wajaho, ayuu yidhi sanatar Dhegey. Tallaabadani uu qaaday sanatar Dhegey ayaa waxaa soo dhaweeyey qaybaha bulshada ee magaalada Dhuusamareeb iyo ehelada marxuumka la dilay, isla markaasina waa sanatarkii ugu horreeyay abid oo ilaaladiisa ka mid ahay dad shacaba dilay, isla markaasina isla asiga gacantiisa ku soo qabtay una gacan geliya laamaha ammaanka. Taas ayaa lagu bogaadinayaa cid kasta oo mas-uula, isla markaasina ragga ilaalinaya haddii ay shacabku wax u geystaan isla asiga uu soo qabto, isla markaasina uu laamaha amniga u dhiibo. Inta badan waxaa la arkaa xildhibaano iyo mas-uulo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ayaga askartooda inay wax dilaan kadibna qariyo, isla markaasina ama waddamo kale u diro. Dhinaca kale, Muuse Biixi iyo Cire iyo Faysal oo dood yaab leh ka keenay dayn cafintii Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada kala ah Wadani iyo Wciidi Cabdiraxmaan Cire iyo injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta si wadajir ah uga hor yimid dayn cafinta ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in laga cafiyey. Biixi, Cire iyo Faysal ayaa sharaxaad ka bixiyey aragtida Soomaaliland ee ku aadan go'aanka Bankiga Adduunka deynta kaga cafiyey Soomaaliya oo sida ay sheegeen ay lagu caddeeyey doorkii ay Soomaaliland ku lahayd dayn cafinta iyo xuquuqda ay u lahayd in taladeeda wax laga weydiiyo oo u muuqato mid la duudsiyey, ayaa yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Ayaa ugu horreyntii sheegay in Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan oo gaarkiisa u taagan, waxa uuna Bankiga Adduunka u diray fariin uu ku caddaynaya in deymaha Soomaaliya laga dhaafayey aanay ahayn wax u yaala Soomaaliland, wuxuuna yidhi: Bankiga Adduunka waxaanu leenahay labadaasi dowladood ee 1960-kii isuu tagay ee 1991-kiina kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda ayaa loola macaamilayaa Soomaaliland, haddii la leeyahay kuma ixtiraafisanin, ayuu yidhi. Kula macaamili mayno, waa mid gooni ah. Soomaaliya waxa aad ka dhaafteen, waxa aad ka dhaafteen iyo waxa u qabanaysaanba idinka ayay idin taallaa. Annaguse Soomaaliland baanu nahay, wixii inagala hadlayo annaga, wuxuu yidhi, annaga nagala aan xaajoonayaan oo naloo soo marin maayo cid kale, ayuu yidhi, ee annaga si toosa noogu imaada. Wuxuu intaasi sii raaciyey madax bannaanida iyo ixtiraafka sheegaysaane waa kana uu yidhi ka baxin. Wuxuu yidhi, waa kan ka baxnay ee ka dagaalannay ee annagu gooni u joogno ee aanu dowladda ka dhisannay, isla markaasina iminka annaga ay gooni ayaanu nahay oo waddan gooni ayaana nahay. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna carabka ku adkaystay in Soomaaliland ay Soomaaliya kala yihiin laba dal oo mid waliba arrimihiisu u madax bannaan yahay, isla markaasina haddii si dhab ah loo eego shuruudaha dhabta ah ee deymaha lagu bixiyey iyaduna Soomaaliland xaq u leedahay. Wuxuuna yidhi, haddii aad lacagta la siinayo, yuri Soomaaliland maanta nabadgelyo iyo horumar u baxday iyo in la siiyo, yiri, ayay ahayd lacagahana wax loogu talagalay, uu yidhi, inay ku ololeeyaan filla Soomaaliya, isla markaasina lacagaha deynta kale ay qaadan doonaan filla Soomaaliya waxa ay doonayaan inay mar kale ku loolamaan oo ay ku tartamaan.
marka aan dalka wuxuu yiri marka dadka loo dhuubo oo la waalo ma ahan yiri lacagtaasi waxaanu leenahay Soomaaliland wixii la siinayo laba dolo isugu tagay baynu ahaynay mid wuxuu dhisan yahay in wax wuxuu yiri mid wuxuu dhisan yahay in wixiga saami naloo siiyo ayay ahayd ayuu yiri ama si gooni noola siiyo wixii anaga aan lahaynay sidoo kale guddoomiye cabdiraxmaan cirro ayaa isaguna dhinac ciise sheegay bankiga adduunka uu ka leexday waddadii saxda ahayd ee dunida ay kula macaamishay Soomaaliland maadaama ay tahay dal u madax bannaan wuxuu yiri dad u madax bannaan qaraaradiisa masiiriga ah ayuu yiri sida madaxweynuhu sheegay waxaanu isku raacsannahay in Soomaaliland yihiin laba dal oo jaar ah oo walaalo ah banka adduunkana waxaanu leenahay waxaa ku waajib ah inuu ula kala dhaqmo Soomaaliya iyo Soomaaliland ayuu yiri guddoomiye cirre oo halkaasi ka hadlayay silkasa ma ahaatee Soomaaliland ayaa gebi ahaanba iska diiday dayn cafinta islamarkaasina sheegtay wax nooga shaqaa ma lahan oo anaga waxaanu nahay dal madax bannaan.